maxkamadda darajada 1aad qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba eedeysan oo lagu kala magacaabo Abays Xasan Isaaq iyo Xasan Abdullah Faarax. Eedeysanaha 1aad ayaa hore deegaanka Kabxanley ee hoostaga degmada beledweyne dil ugu geystay marxuum Macallin Axmed Cabdi Dare, waxaana ciidamada ammaanka kasoo qabteen deegaano hoos yimaada degmada Jowhar isagoo baxsad ka ah ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan. xukunka eedeysanaha waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gaashaanle maxamed amiin cabdulaahi aadan. ujeedada xukun maxkamadeed maalinta ay taariikhdu ahayd 13 bisha 11 2023 maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Abays Xasan Isxaaq 34 jir ah ina muslimo Macallin Cabdi ku dhashay degan Jowhar kaasoo xafiiska xiriiraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu dil kas ah u geystay Macallin Axmed Cabdi Dheere taariikhdu marka ahayd 24 bisha 8 2023 dilkaas oo ka dhacay deegaanka Kabxanley ee hoostaga degmada beledweyne ee gobolka Hiiraan. dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xiriiraalaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 128 suuratu al-Baqara qodobka 434 xarka ciqaabta Soomaaliyeed. markay aragtay qiraalkii eedeysanaha uu ka hor xirtay garsoorka maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida ee ahaa in uu dilay marxuum Macallin Axmed Cabdi Dheere kuna dilay deegaanka Kabxanley ee hoostaga degmada beledweyne ee gobolka Hiiraan. markay dhageysatay dambi baarihii dacwadda kaasoo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ka sheegay in eedeysane Abays Xasan Isaaq uu si kas ah u dilay marxuum Macallin Axmed Cabdi Dheere. markay dhageysatay doodii u dhaxaysay xafiiska xeraalyaha iyo qareenadii difaaca eedeysanaha sare ku xusan. sidaas darteed maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Abays Xasan Isaaq uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo eedeeyay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ahna qisaastii marxuum Macallin Axmed Cabdi Dheere. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. wabillahi tawfiiq. eedeysanaha 2aad oo isna lagu magacaabo Xasan Abdullah Faarax ayaa isna hore ugu dilay deegaanka Tuugaare oo hoos yimaada magaalada Jowhar marxuum Muqtaar Xuseen Maxamuud, sida uu mar kale ku dhawaaqay xukunkiisa gaashaanle maxamed amiin cabdulaahi aadan. ujeedada xukun maxkamadeed maalintii ay taariikhdu ahayd 13 bisha 11 2023 maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Abdullah Faarax 22 jir ah ina Maka Ismaaciil ku dhashay degmada Tuugaare ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu dil kas ah u geystay marxuum Muqtaar Xuseen Maxamuud. taariikhdu markay ahayd 22 bisha 9 2023 dilkaas oo ka dhacay deegaanka Tuugaare ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 128 suuratu al-Baqara qodobka 434 xarka ciqaabta Soomaaliyeed. markay aragtay qiraalkii eedeysanaha uu ka hor xirtay garsoorka maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida ee ahaa in uu si kas ah u dilay marxuum Muqtaar Xuseen Maxamuud kuna dilay deegaanka Tuugaare ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. markay dhageysatay dambi baarihii dacwadda kaasoo garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa ka sheegay in eedeysane Xasan Abdullah Faarax uu si kas ah u dilay marxuum Muqtaar Xuseen Maxamuud. markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee cadeynaysa dhimashada marxuumka sare ku xusan. markay dhageysatay doodii u dhaxaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenadii difaaca eedeysanaha sare ku xusan. sidaas darteed maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Xasan Abdullah Faarax uu yahay dambiile galay dambi lagu soo eedeeyay, waxaana maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ahna qisaastii marxuum Muqtaar Xuseen Maxamuud. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. wabillahi tawfiiq. ifraax muuse, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.